محمد يا رسول الله صلى الله محمد يا رسول الله صلى الله عليك وسلم المولى محمد مراكز تشريع وكمد مراكز كلا دول وحبرشي كويا لما قال الضبوع يحرون تقبل كتودر يا مناسبات بلارن وقلين شبينة إيه سودو كلا تابع المرين تسن الدوسيات كيد لادي أرضيدي كشي امتحانات كلا دول وقو قبتي قدها مقال الضبوع مناسبات بلارن مناسبات دان ايا وحا قبتو كهي سودوها وزارة الدين تي وقاف تقبل كتودر والدين علمو مرتي شرف إيه سودو كلا تاردي قلين شبيسي إيه كوا لابا المرين ايا انتبا وقو هرين تبو حالك سفا فاينك بحية مناسبات دان ايا سودو كلا تو تشيد ديدا maamulaha guud ee maraakiista shariicada sheekh abdullahi waxaan u jiray waxa xafladan maraakiisu shariicada loo qabtay arday qalin jabinaysa iyo quraanka kuwa kala baray iyo imtixaankii maraakiista laga qaaday natiijadiisi dadkii ugu sareeyay in jaaizad la siiyo ayaynu xafladan ducada isugu nimid oo macnaheedu waxa weeye maraakiisu shariica maaha meel madow maaha meel aamusanna maaha meel laga soo baxo la galana maaha oo kaliya waa maraakiis sida cadceeddaas oo kala oo macnaheedu waxa weeye wixii laga dhigaa waqtiga imtixaanka marka la gaaro natiijada wixii macallimiintu ay dhigeen bannaanka la keenaa waxa weeye waa maraakiis isku xiran oo nidaam leh oo tandiim leh oo marjici leh waxaan u baahanahay bahda maraakiisu shariica cid kasta oo maraakiisu shariica dhigata waxa weeye inay isku tiirsato inay is-ogaato markasga ay dhiganayaan inay la shaqeeyaan hooyooyinku la shaqeeyaan aabbayaashu la shaqeeyaan waayo fal keliya fool ma maydho gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ardayda kala duwan wax ka baratay maraakiista sharciye waxay halkaas ku soo gudbiyeen xadiis iyo sidoo kale to nishiidooyin kala duwan iyo suugaan khuseeya wax barashada iyo muhiimadeeda qidatay lusna wala jamaa iclamanna madhhab la shaaciira fi i'tiqaadi huwa ma kan ali jamaahir ummatu islaam culamaaha wadhimaaha idil muntasibuna ilayhim hum salikuna dariiqahum kanu aimatu ahli culum qadibata ala mar ayam wa sinin awaysu taakan mustaqisan famudlu yaduka alkirami ya rabbi salli ala muhammad nabiyina ashrafil anam markiska sharci aqoonti iyo murtida iyo sharaf lagu manaystay macallimiinta dhigaya iyo ardaydu midnaydo mowlahay ku daayo noqon meel mahwiyaha sida madasha loo tago murtida iyo aqoontana sida malabka loo dhuro qaar ka mid ah marti sharafti kala duwanaada munaasabadaasi ka soo qayb gashay isugu jirtay waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyay adeega qalin jabisay kuwa la abaal mariyay sidoo kale tuguud ahaanba maraakiista sharci ee magaalada burco geedka marka la beero mirihiisu baa la cunaa oo aakhirka oo midho dhala hablahan iyo innimadan qiimaha leh ee qaayaha badan ee qur'aanka kariimka bartay ee maanta xafladahoodii imtixaanaadkii iyo dhowr nooc isugu jira qalinjibintii intaba isugu jira aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa qur'aanka loo barayaa oo loo magaranaysa loogu tabcayaa inuu asaguna is-anfaco adigana ku anfaco marka waxa weeye waalidiintu ha ogaadaan ilmaha meeshay geenayaan yacnii ha ka eeginun meeshan ma lacag la'aanba waxaa firin laakiin waxaad eegtaa sheekha wuxuu dhigayaa meyahay sheekhii la doonaya saxdaha ee islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo taqwadiisa la yaqaanay ilaahay cilmigaa barateen aad ku anfaco waa u duceynaynaa macallimiinta ilaahay cilmiga u barakeeyo caruurtana waxaanu leenahay barta waa arkaysaana waa barta malcaamada hora laga soo daayay caruurta qaar laga keenay waxba way ka soo dhigi waayeen maantaba biyo brimaalfiyo baa unbay sii socdeen bilay sii socdeen oo sanad bay sii socdeen maanta waxaa kuuli kuwii sanadkaa wan yeer weeye sanadkaa kuwii joogay meel fiican bay marayaan runtii oo aad iyo aad umaan ugu duceen gebagabadii suduuha wasaaradda diinta ee u qaaftay gobolka tuduur halkaas adale ka soo jeediyey waxau duca iyo dardaaran u soo jeediyey markaskani ah shariica aad iyo aad baan idinku mahadinayaa waxaan weeyaan meeshan waxaa ka muuqata aad iyo aad wax loogu diirsado oo farxad ah oo qalbi wanaagsan ah oo diinteena iyo shareecadeena ku habboon oo loo baahan yahay qur-aanka ilaahay qofka bartaa waxa weeye ifi aakhiraba wuu anfacayaa ugu dambeyntii waxa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsay ardayda gashay kaalmaha horeysana dugsiyeedka idlaaday maraakiistana shareeca iyo sidoo kale ta ardayda qalin jabisay lagu maamuusay shahaadooyin kala duwan waa khaalid bakayle fogaana ragga xorta star tv burco